هيا ور عادي آل حساسي وا ور عادي آل حساسي وا يعني دين هيا هلا شكري برنامج الكورم كي مبوحو ما نهضي كرنو وايو وعن وهضي نين هوشو ميل عضيك بي كدقيسا قمنا يكدقيسا هوشي ما دامي هوشو قمنا كدقيسا وحلوبة هيا هي اندا مانتي ناس شكريسان اسقال سيسان عركة قريسان برنامجك وور حساسي ينو هينا لما جوا سيستي اماراتك لما جوا سيستي اماراتك ينو هينا وركودي جوا سيستي اماراتك ينو هينا مركة وحلوبة هيا هي انا دعوتك ميلو بقيسان سي اينو ماركتي ان شاء الله بإذن الله الكريم اينو او داقنو حقها اينو هينو The Bluetooth device is ready to pair. San hogahan hayno wadaagno waa inaad share gareysaan oo isgaarsiisan billahi aleikum. In wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho naga soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in lacag aad iyo aad u fara badan ay soo kala gaareen kooxaha isdiidan ee mucaaradka ay kala hoggaaminayaan Ra'iisul Wasaarihii hore ee Qeyrlawe iyo kooxdan xisaabta qaran xaraash qaran iyo kuwa hadda lacag aad iyo aad u fara badan oo doon lagu soo qaaday lacagtaasoo ka timid magaalada ay kenyaanku haystaan ee ummadda soomaaliyeed laga haystay ee Kismaayo lacagtaasi waxaa la soo saaray doon tahriib ah waxayna ku soo xirtay degada Ceelmacaan ee macmalka ah ee magaalada Muqdisho dureedkeeda lacagta waxaa soo qaaday ganacsadayaal u dhashay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Muqdisho lacagtii waxaa loo dhiibay qaar ninka lagu magacaabo Maxamed Islow Ducaale qaarna waxaa qaaday Cabdiqaadir Cusubli iyo gruubkoodii xaraash qaran oo shaqsiyeed madaxda u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga wali wax ma soo gaarin ma aqaano inay lacagtiisa asaga uu ku qayb yahay waayo lacagta labaa loo kala qaybiyey barna Puntland baa loo qaybiyey barna magaalada Muqdisho wixii magaalada Muqdisho loogu talagalay way soo gaartay labana loo kala qaybiyey qeyre iyo gruub qeyrlaawo iyo gruubkiisa iyo gruubka ee la yiraahdo xaraash qaran ama xisbiga midowga xisbiyada annaga waxaan u naqaanaa xaraash qaran waxa wakiil u ahaa midowga xisbiyada Cabdiqaadir Cusubli kuwana waxa wakiil u ahaa qeyrlaawo ninka la yiraahdo Maxamed Islow Ducaale oo aad wada garanaysaan lacagta waa la kala qaatay goobii loogu talagalay la dhigay shaqsigii u dambeeyay ee arko oo Soomaali ah oo xogta helana soo wacay oo nala wadaagay qaybta kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu qayb loogu daray Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaybtiisa Puntland baa la mariyay asaga wuxuu ku qayb yahay Cabdirashid Cumar Cabdirashid Cali Sharmaarke iyo Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole afolinjo sadqanaan ama farole ayuu ku qayb yahay saasaa loo qaybsaday maxaa dawladdeena u diyaarsan dawladdeena waxa way isbaara fara badan baa loo dhigay dhibaato fara badan baa loo geystay tiina way ka gudubtay hirshab ee la wada aragtay maanta parliamentarian nidaam bay leeyihiin dawlad bay maanta badhaw ku madaxweynay dooran doonaan halkaasii waa lagaga guulaystay cadawgu wali wuxuu gacanta ku haystaa magaalada Kismaayo cadawgu waa gacanta ku haystaa magaalada Galow insha Allah ayagana waana ka qaban doonaa waynu mataqaana insha Allah gacanta dawladda ay soo geli doonaan waxaan rabnaa dawladda si walbaba waa la qiyaasay Axmed Madow waa hadlay Dani waa hadlay si hoosaan loo wada hadlay codad baa laga soo wada duway banaanka la soo dhigay Axmed nin weyn waa yaqaanaa wadkii dili lahaa Axmed Madow wuxuu yiri war Daniyow wax inoo yaallo Ilaahay unta eega ma jirto wax inoo yaalla ma jirto meeshan ninkani shacbiyadani waa haystaa dhaqaalihii dalkana waa haystaa ninka isagaa xukumo ee wax inuu aan dib isu abaabulno oon doorashada dib u dhigno maxay marka ku heshiiyeen hadda xibnihii laga sugay Axmed Madoobe sharci darrada ahaa ee shacabiga gobollada Jubbooyinka loogu afduubay weli ma soo magacaabin xibnihii dani laga sugayay ee shacuubta gobollada Puntland degan iyo hartiga waqooyiba loogu afduubay weli ma soo magacaabin maxaa dhici doona marka maxayse damacsan yihiin waxay damacsan yihiin si doorashada dib ugu dhacdo isu soo abaabulaan waayo ciidan markuu jabo
wuxuu u baahan yahay dib inuu isu soo dhiso, isu soo abaabulo, tababarro soo qaataan, isa soo diyaariyaan, waqti badan qaataan hayay ahayd, laakiin waqtigii ma jirto. Cagta cagta isu saaray madaxweyne farmaajo iyo timkiisii, annagu doorashada xilligeeda bay ku dhacaysaa. Soo adinka laynkama fariisan wayn, soo dhagaxtuur lama tagnayn, soo adinka dacwado meel lamayda geyn, soo aan doorasho galna adinka maydan diidin. Doorashada xilligeedii bay ku dhacaysaa, ama qaylsha ama aamusa ama ooya adinka intaala, haddiina soo magacaabin guddigiinale. Spoilers laga cabsay, spoilers, spoilers baa la yidhi. Spoilers ninka noqonaya se u taallaa marka dhaqaalaha ay naga maqan, lacagta imaaraadkanu ma hayno, ti kenya ma hayno, ninkana doorashadii waqtigeedu qabtay. Annagu haddaan nahay nimankan dabadhilifka dowladaha shisheeye u ah ee ku dhex nool dhibaatada iyo xasaradaha ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaateynteeda, waa in doorashada dib nagu dhigaa. Wax laydin dhigayo ilaahay untay ma jiraan baa lagu yidhi. Guddigii ay soo magacaaba dhaheen la dhahay bay diideen. James Swan waa tagay safarkii ugu horreysa, wuxuu ku tagay meesha liya galmudug Puntland buu tegi doonaa. Labo no more two soo magacaaba guddigaagii or spoilers qaado adigu cirka laadadi ku taalaa marka waana ku qasban yahay soo waji xun oo aan dhaqan lahayn inuu soo magacaabo xisbiga maxay ayto guddiga uu soo magacaabo. Warka waa xasaasi barnaamijka sheergaraya, warka xasaasi wey. Waxaa asna axmed madow telefon isma qasaarinay, hataa telefona loo diraya awa guddiga aan kaa sugayna. Waqtiga waa gabagabo. Farmaajo iyo timkiisii waxooda waa soo diyaariyeen. Hirshabeelle way soo magacowday, maamulka xalaashee galmudug waa soo magacaabay, maamulka xalaashee hirbashabeelle waa soo magacaabay, gobolkii banaadir waa soo magacaabay. Aday ku taallaa adiga, ayay ku taallaa haddaad magacaawayda spoilers baa tahay. Waxay Soomaaliya ka digi leedahay 30 sanaad ka mid tahay booska Al-Shabaab baad gelaysaa. Waxaan rabaa inaad ii fasiro erega spoilers, qaar badan oo adiga ah ma garanaysaan. Spoilers waxa weeye, waxaa lagaa xayira, waxaa tahay, waxaad la mid tahay Al-Shabaab iyo argagixisaad la mid tahay, waxaad la mid tahay burcad badeed, waxaad la mid tahay mafiyo, waxaad la mid tahay Brigata Rosso. Dunida hay-adaha caalamiga lama tacaamuli kartid, dibaddana uma dhoofi kartid, dhaqaalana kaamayaad meel ma geyn kartid, waad xabsi baad galaysaa, waa lagu xilayaa, halkaasaad ku xirnaanaysaa. Spoilers haddaad maqasho waa ka daran yahay argagixiso. Dani geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay in magaca laga badbaadiyo, laakiin maanta haysataa, maanta ayay haysataa. Annagu haddaana difaac qaran meelo badan baan xogahan u galnay, waanu soo hanlay. Iswaan markuu hadda galmudug safarka dambe Puntland buu ku tegay labadaas, laakiin soo kama wanaagsano. Anigu waxaan aad barbaga xushooda ma taqaanaa inaan anoo nin Soomaali ah, mas-uul Soomaali sheeganaya, dalka damac kale waxna ma taqaana hogaamiye rabo, gobollo haysto, inaan inta walaalkaygii Soomaaliga ahaa ee danta dalka inaga dhexaysay, madaxweynahaygii aniga i xukumay, inta aan amar ka diido, aan qof aan dalka shaqo ku lahayn wakiil dowlada kala soo dirsadeen, oo yaanyow oo markuu imaanayay warqadiisa saa madaxweynaha ugu dhiibay, inaan hoos tago nasiib darre igu tahay. Waxay cay ku tahay dadka ay waxa aragtay caqliyadda gaaban ay hogaaminayaan bay cay ku tahay. Waxay cay ku tahay bulshada ammaanaysa waxa noocaas oo kale. Safiirka James Swan maalintu xamar imaanaya orda fiiri gacantuusa u horsaday madaxna saas u dhahay. Madaxweynaha ballan baa loo sameeyey, warqadii baa laga aqbalay, madaxweynaha waa ku gudin karay. Kani ma shuruudaha ma soo gudan sida sambaloshe boqoradda Ingiriiska markuu u tagay usoo ceyriso kale ayuu u ceyrin karay. Haddana waa iska sii daay. Horta wax tabartooda intaa la eg tahay ayaa inta madaxweynahaagii jamhuuriyadda ilaahay baan idinku dhaariya fiiri in la bahdilan yahay oo ayaga iyo waxa taageersan ba ay xishoonayn baan idiin sheegaa dhegeysta. Ayaga iyo waxa taageersan ba inay xishoon baan idiin sheegi. Madaxweynahaagii jamhuuriyadda ee adiga ku xukumay ee awlalamrigaaga ah intaad ka cararto ayaad nin safiir yaanyo oo lasoo magacaabay hoos tagaysa oo madaxa furinaysa oo warkii siiyanaysa. Ceeb bay ku tahay dadkay hortaagan yihiin, ceeb bay mas-uuliyadda ay sheeganayaan ku tahay, ceeb bay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Maanta marka, maanta marka annagu haddaan nahay difaac qaran ahaan, waxaynu soo helnay xog xasaasi ah in dhaqaalihii soo gaaray. Laakiin Salaax Cali Jalle muxuu yidhi lacag waa qaadasho, codkana waa mihiisi, lacag waa iska qaadanaynaa, laakiin shacbiga Soomaaliyeed
waxaa u dooran madaxweynaha ruuxiga ah ee musharaf maxamed cabdullaahi farmaajo anahadaydii sheegay wax galxagas ka dhig wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee afar sano dalkan aan wax dayna lagu yeelan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee inta shacabta dhammaysto tarankii kusoo laabto oo dhammaystiro hannaankii iyo haykalkii dowladnimada wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ummadda soomaaliyeed jeclayd wuxuu ka tegi doonaa xisbi xaakim awood leh oo dalkan hogaamiyo oo dhisan ayuu ka tegi doonaa ninka maanta qada maanta u orday ee ama imaaraad ama kenya wax ka raadiyey waxaan leenahay adeer waad lugooday dadkaaga iyo dalkaaga ku soo laabo doorashadan iga qoramid maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo mar labaad soo noqday oo iskool soo celiyey maxay samayn doonaan kuwa qeyr laba taageerayaashu ah maxay samayn doonaan dhashii kenyaanka maxay samayn doonaan kuwa xunxun ee meelaha taagan maxay samayn doonaan way ooyi doonaan dhagax tuur kale la soo istaag waayo dad waxaan nahay liitabadii dadku markay dad liito yihiin qabyaaladda iyo dowladnimada aanan kala garanayn waxa iyo wax lamid ahaan u dhacaynaa waxa iyo wax lamid a ayaynu ku dhacaynaa waxaynu nahay dalkii u horreysay ee laga helay madaxweyne inta afar sano dalka xukumay doorasho galay si dimuqraadiyada ku wareejiyey madaxweynuhu u wareejiyey dhagaxtuur una istaagay mahana ma heli kakadag arkadag arkadag ku hayo soomaali baa laga helaa taana waxaa keenaysa fahamka iyo nidaamka dowliga oo aanan garanayn haddii aynan dowladnimada garanayno oo aan dowladnimada waxay tahay garanayno saa ma dhacdeen ilaahay baan idinku dhaariyay car afrika ka soo fiiriya dadkii afrika u ilbaxsanaa ugu khatirsanaa ugu sharafta badnaa ee soomaalidana ma aragteen dal afrikaan ah xitaa iska dhaafay madaxweyne inta xil ka dego asoo sharfan buu baxaa ma aragteen madaxweynihii kenya qurmoon ee halkan dariskeenna ah oo moy kibaki asoo ag taagan ma aragteen hayle maryam dhasaalin oo ag taagan abi axmed dhagax tuur ula haysta dadka saa u liitaynu nahay waqti badan buu dalkeenni u baahan yahay dadkeenni waqti badan bay u baahan yihiin in nidaamka dawliga a la baro in nidaamka dawliga a la baro wallahi inaana been idiin sheegin bal ilaahay baan idinku dhaariyay xasan waa madaxweynaheyni afar sano uu dalkaan soo xukumay gacantuu madaxweyne farmaaja ka qabtay xilkii u dhiibay maxaa waalay mu anig haddaan isaga ahaan lahaa geedka aan ta fadhiisto bal waxaan noqon lahaa oday geed fadhi ah oo la ixtiraamo oo laga dambeeyo oo markay soomaali isqabsato wax kala dhahaan noqon lahaa laakiin anoo marka madaxweyne soo noqda dhagaxtuur kadag kadag madaxweynaha maalin lagu dari maayo kadag eeta doorashadaad u qaylinaysay oo aad dhahaysay afarta sanoo dalkan doorashaha ka dhacdo saddex biloodoo xil ka dagaa dhagaxtuur bilowday way kuu dhammaatay okay maanta doorashadaa la gaaray maxaa isla haysaa lacagta imaaraadka iga soo daahday wax yara ay soo gaaray waa la qaybiyey ma soconayso waan ognahay qorshaha isku haysteen imaaraadkii adinka imaaraad waxay yidhaahdeen annaga toban musharax toban musharax lacag uma awoodno dowladdaana uma waa dhigi kartaan toban musharax baa tihiin codkiinna iyo awooddiinna meel iskugu geeya si aan dowladda hadda jirta aan ula dagaalanno tiina adinku waa diideen cabdiraxmaan inuu u tanaasulo waa diiday sheekh shariif sheekh shariif inuu xasan u tanaasulo waa diiday xasan inuu cusubla u tanaasulo waa diiday cumar cabdirashiid inuu kheyrla u tanaasulo waa diiday cabdiwali gaasin usu tanaasulo waa diiday farool waa soo taagan yahay deli waa soo taagan yahay intaas oo qof waxba looma hayo sheekh shariif oo gudo shariif sakiin oo guddoomiyaha baarlamanka waa soo taagan yahay asna waa soo taagan yahay meel iskugu beeyay baa lagu yidhi waxaan anu lacag ma hayee annagu lacagta fataatiir ma ahan ya allah baan ku keennaa dilaalni baan ku keennaa abaysaan cuni jirna imaaraad baana la yidhaha dad gaajo ka yimid baan nahaye lacagtan sibay ku timaadaay in waxaan rabnaa lacagtayada aysan noqon xoog doofaar lagu eriyay naga khasaarin waxaynu u baahan nahay awooddiinna iyo wixiina inaad midaysaan adugu imaaraadkii wax macno ah nimankii waa ka waayey waxay qasab ku noqotay inuu isku aadiyo laba qeyb u qeybiyay lacagta qeybna qolada xamar ee xisaabta xaraash qaran qeybna cabdiraxmaan cabdishakuur iyo gruubkan lagu daro qeybna kheyr laawo la siiyo oo isleeyihiin allay leh shacbiyad badan iyo dad badan buu haystaa amaaraadku waxaan u sheegayna kheyrna wixii bambuuninayay ee wax ka dhigayay ee cirka geynayay annagaan ahayd idaacadaheennay ahayd shacbigay ahayd xoogga wadaniinta ahayd nabadii nolol bay ahayd difaac qaran bay ahayd ma ahayn dad kale kheyrre dabalo geeleeda boqol ku tahay annagu naga mid ahaa annagaa bambuunineyna annagana waa tufna waa dhigna kheyrre 100% waxba heli maayo shan xilli baan heli maayo waayo waa la nacay hudhud buu noqday waa la nacay ummaddani way nacday
شل واحد أركي ضد كرير قل مدو جاليدي جاليد بوتلان فذكر سرير بوتلان واهلين أنا وغيره ما نقاند ما بنقانو سن أنا قال نقام مشرحين بالله ناي ما أنا قال حافظك لو وجه سنة قل مدو نواه ترى دي أنا قال قل مدو قدي ما غيره دورن تاع غيره دورن غيره حين خد دورنا لأن هذا قل مدو حي خد دورته ما نقل مدو بريحان يا بركتي بدي قل معدل سنة غيره حبل سكوب شقية حبل سكوب شقية هل حل دمان أو قل مدو قاعد عط سين ماي هل حل دمان أو قل مدو أو بيلا على ديش أو شقية قل مدو قطهم كوين له حل دمان غير عط سين ماي أرتا برا برشلة برتا مهلا با غير عط سين ماي ممر عام با غير عط سين ماي غير حل دمان نضو هيستوى على ديش شقية وعو هيستا عبد الرشيد محمد حدي وعو هيستا مصطفى دوحلو وكتقي وعو هيستا نكل إلى حسن فرنبي ياكلي dadka kale labadaas xildhibaan buu qeyn la haystaa iyo waxaad ugu dartaa hebel iidoogu ma loo tooyo iyo qeyn la yiraahdarkii ahaa kaas ugu darbo cid kale oo xildhibaan u hayso anigu garan maayo shan xildhibaan maanta iga qora ka badan heli maayo waayo ninkii asaga hawsha badda geliyey ee dhibaatada geliyey ee hawsha waday ee karkaarka wadaarnay dhuxlo uu ahaa hoos buu nabadii nolol kala socdaa waa isoo sharaxay banaanku taagan yahay waa ka ciyaalka youtube leed u yartay ninkii qeyrna maskaxda uu ahaa ee wada u ahaa mustafa dhuxlo banaanku soo istaagay waa sharaxanay waana ka maskax badan yahay waana ka degan yahay waana ka saaxiibtinaa badan yahay mustafa ka saaxiibtinaa waa labada dil ya mustafa ka galaan gal badan ka saaxiibtinaa badan ka ma taqaanaa ka degan oo degan nin sheeka dadku dadsiin karo oo dadku u booteyn karin oo dadka u booteyn karin oo caadi ahoo degan ma dhacayso sharaftaynu ma ahaas ninkaani saaxiibo raxweyn buu ku leeyahay daaroodku saaxiibuu ku leeyahay hawiyuu saaxiibuu ku leeyahay xoogaa wuu soo hinqanayaa mustafa dhuxlow dhayalsan wallahi inaan berdii shigin waa gacanta madiga sharaf sakiin saaxiib kale ilaahay sharaf sakiin wey hawiyo codsiin maayo keyrhit waka hawiyo codsiin maayo hawiyana ayaa sharaxanbo marka gacanta madiga sharaf sakiin waay wuu kaga soo horreeyay siyaasadda kana waa saqiir siyaasadeed wuu jaalanje garaynayaa waxbuu rogrogayaa markaad aragta caawa beeshii uu qeyro ka dhashay oo laba musharax leh anoon ixtiraam iyo cayn oo asaga iyo dhuxul ogo yihiin keebaa sumcad ku dhexleh beesha dhexdeeda keebaa sumcad ku dhexleh soomaalida khayre soomaali ciddu abaal u galayaa wey ciddu abaal u galay waa axmed madoobe iyo rajiimkiisa wey wuxuu ku tashanayaa xildhibaanada gadaa lagu cuno qabateynayaa ee dox soo dooranayaan gadana waa diidna waa kuwa xiranna meesha ku xiran ba nagu xiran oo dad caadi oo caafimaad qabo kenyaana la keenaya xildhibaan biyo maal la dooran maayo xildhibaan hawiyaa dooran maayo digil iyo melifna dooran maayo wixii halkan kaga dhacay ogyihiin hawiyaha kale ee gaaljacel iyo walaalaha kale la dooran mayan horta ninkaasi waa iska booteynayaa ama isku sawira ama qeylsha ama madaxweyne dhaha ama ciyaal lacag siiya ama soo istaajiya hayhaata hayhaata lima tuwacaduun anaa idahay caynaba ka biyo dhow dhuxlo waa wallaahi ka biyo dhow anaa runta idiin sheegay fiiri shaqsiga hadduusan frendi lahayn frendil waxaa ladhahaa nin qabaa-ilaadka soomaaliyeed kala yaqaano dadka ku dhex jiray koorso qabo waayo aragnimo leh soomaali saaxiibbala leh ma ahan anigu waxaan dhihi lacagtaad haysid dhuxlow sii wallahi inaana been ku sheegin asagaa xoogaa soo hinqan karo oo meel kudlad iyo wax la imaan karo meel wax soo gaarsiin karo laakiin adugu waxaad keeni kartid adugu waxaad keeni kartid oo ilaahay untay ma jiraan khadiija dadka ugu dambeysa rag ibraahim dad khadiija kaga hartay khadiijana waataa wa halkaas ad kaltagteen ma ninkii khadiijo haysan waaye khadiijo maxamed diiriye ninkii haysan waayey gacanta ku haysan waayey oo ay ka fakatay baa soomaali hogaaminaya no ma umalaynay ma umalaynay annagu lacagtaasi waa u baahannahay xildhibaanadeena ha cunaan dadkeenna ha qaataana magaalada noogu dhismayso waynu u baahannahay laakiin aniga maanta rikorgareysta aniga rikorgareysta warkaan idiin sheegaayo been kama sheegin qabiilna umadan lihi oo wallaahi inaana been idiin sheegin khayre saaxiibo soomaaliya kuma leh khayre siyaasadda saddex israada ugu horreysa khayre nin dabeecad fiican oo dad dhexgalle ma ah khayre lafweyn ma ahan oo toddoba xildhibaan buu xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku leeya beesha uu ka dhashay way kala jaban tahay sabdi iyo farculus ay u kala jaban tahay
أنا هذا يدي شيء إن أنت هيدا حق لاتن بعيش المرزة هاي ويكلق أنت هاي سبدي يفرع له سيو كلق أنت هاي دكتور يقود مغشية كل جيران حق يسوي جيرانه وده كي فرماجي يجروب كي يسوي جيران حق جيران إن قنيري أصي أبيس كلق قستان اسمه سلامان وحلبان كهبر محمد صباح دونا قنيري عط سلمى يوف غيره حلبانكا حبر محمد إنك غيري يا سجلك كنت تجي ودرتين نمك سبدي أهان هل كان سيف فديان وأيوه وما الصعدان إنك غيره وحكو درسان ونمك كان فدي عدك ودم شيء جينيا ولا جرنيا حتى وحسينيا لحلو وحسينيا حتى وحسينيا لحلو وحسينيا دي كان لسيدي قد بيستسينيا مدحونا أيه كل شرفيان لكن وقن عينيين وذا جركا باش الله هذا هاي يوحى سيكو قر عينيين واحد جرا مجرا غير هو عيدين تري حسين إيده ونك اللي راده حل بانكا يا أص يا محيا هيتو نك اللي راده محيا هيتو حسن فرنبي يا عبد الرشيد محمد حدق يا نك الرير بارك كلا وقصو بحد دوره برتري مركا حل بانكا نقد دوره أحمد مدوب كين دوره صدح ذا سان وهاي يا جاندي كدر أفر كدك هذا يصور نقطة سعدية كدر شن سعدية وبلغوها يستانيك كلا صور شرحي أو عرب صالح أو هذا عيتم أيه أو بدحوينه عايه أو ذلك عايه هذا يجربه نمك على عرب صالح قف كي عيتم وعي بدن بالصية وما ذا ذلك عايه ذلك عايه حلبان لقديك نمك على جدك الكودي بولس يقول أساسه بس عرب صالح وعلينا هاي دد وأنا أقسم باتين سعدية سو عيتم يسي أو له هيد بطلان تري برفايف ولا هيد أو على كم بلوجة على كم بطلان عيسى عثمان عمر أيه ولا هيد حلب بالصية نيكي أنت بدلاً دفاعي عبدولي قاسكو حور طوضاني حلكي واللقاء قادة عبدولي وعيري ونيكي محمد جبريل هبل جبريل ليادة دياس مراها يا أمريكا تاقن ستاير بوكس اسكفر ليو وي ما أنت ناسكو عايدي ببلاوي إنو فرماجي قفك عيالة صرفيا مشان لغن كابولا سيقا أي آران جالي ذا هوي سعدية عايدي دي واي باريح بين نقطي كان هاد عايدي سفيا عانت هاي لكن ولا لها على مصالح وحان كسوينا وروح أخلاق حن ما هني وردت دقل له أو نكسن أو قيمة له أو أديك العيب دين كينين وما دنا عيب كينين صوت دورته عرب صلاح تاس عليه عرب صلاح وعليه دت أنا أديك العيب دين كينين إن عينا أن وحبل لغو سينين وهي ودم بعيدة أن عينا وحبل لغو سينين نورا إما هذا سي أن دور شد حلقة أو قيب قرن وشخص في عن أضلة بعدان وعن ربا إسمهي سعصبا دعاي رئيس الوزاره جمهورية الفدرال كا صوماليا أفرت الصناء وصوص سربان دي سيني الشارك قرية هذيك اللي موكا روضا نيو ورمان ربطاني ربان دي شيقا إيقا قاتل متاس دقالي دي كذن كيت الله رئيس الوزاره الصوماليا بيل أهان وهبر قدر وصعد دلكن بالأهان وهبر قدروا وصعد وأفرتان سنو فرماجو بسيا أو رئيس الوزارة النقلية أفرت سنو سو صعدتو مدحوين النقلية واللفوين والكاسفي عنو لقيستا بان يبغبغ حق إسكاليقا باشاني ويدا ماتي أفرت سنو هذا سو صعدتو مدني محمد عبد الله فرماجو ayaa la dhisaya codkii habar gudir iyo codadkii kale iyo Soomaali iyo wixii jooga waa lagu dhisaya madaxweynuhu noqonaya dalku meel wanaagsan gaarsiinaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda maxamed xuseen roble ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda soo socdo noqonaya dalka doorasho gaarsiinaya musharaxa xisbi haakim ka awood leh ee talada hayo ayuu noqon doona doqontii xagsan weydo qof kale ninki haysan waayo waa loo hayna naag baad qor waxa lagu نبغى تقول لك صفر لي داك في عم بقوه واسكفري ده بدك نيجي بركي ساقه تكتب عم تكره صاحب كيسة يا ضفسي أربعة نكتة دي كوجي نيجي هاي سوايد